كلان ديميت كانوا يسيوه نسوه غبان قابين علماء الدين كهلو السنة والجماعة عدال كسود أفريكاس لمر كان يكسو غب قلن قايبها كلا دواني بلوشدا حرطة يو دريقوين كهلو السنة ايا وحا لغو قبطي حافظة يسوماري دو كوبادان تهي بلفل مقالة ده كبتون مناسبة ده كلان ديميت كانوا لغو ماموسة يدلشد النبي نصوبا صلى الله عليه وسلم ايا وحا قد بدك لدوان اوبان تاريخ ده النبي نصوبا يسحابة ده halka ka jeediyay sheekh muuse cabdi oo marti ku ahaa kulankaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimada diinka ahlus sunna wal jamaa'a wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafur halka marka waxaan rabaa dhikrullahi waxay leeyahay adhikru turiya qulmudnibina wa anisul munqadhihin dhikrigu dadka dibaabay dibnaafkoodi waay wa anisul munqadhiin dadka cibaadada ilaahay u go'doomeena weelkooda way wa mabda'ul aarifiin dadka ilaahay yaqaan mabda'oodi way wa bisadul muqarrabiin dadka ilaahay u dhawaadeen gogoshoodi way maxaa jira caawa hadii qof walba sariirta firaashkeeda tagto dhikriga ilaahay ku dhaqaaqayaan in dhahooda ilintu ka shumaysaa maxariibteeda ku daadanaysa ragga rijaala hoosaasay ahaayeen hadda in lagu daysadaa la rabaayaa adiga marka qof walba wuxuun dhikriya lahaabo ha naqanin ghaafiliinta ku darsano sidoo kale qabanqaabiyaasha xaflada ayaa maray TV-ga qaranka kula hadleen howlka xusku ka socday ayaa sheegay in munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen muddo aad u dheer waxana sidoo kale ay sheegeen faa'iidada ay leedahay in la xusuusnaado lana raaco sunnada nabigeena suuban sallallahu calayhi wasallam marka xigtana waxa weeye munaasabadan halkan aan isugu nimid waxa ay munaasabad diini ah oo aan ku weynaynayna rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyadoo ay isugu yimaadeen kumanaan kun oo qof soomaali ah iyo weliba ajaanib badan oo laftigeeda u yeegi hadda ahayd aan ka wada dhignay meesha waxay noogu soo gabagabowsay qurux badan oo aad iyo aad yacni u wanaagsan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo ballan qaaday uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu maalinta qiyaamo uu la jiraayo qofkii uu adduunka ku jeclaayay sidaana waxaa samayn karta qof jecel nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiguna wuxuu ballaqaad ku bixiyay almaru maca maraxaba qofku wuxuu beri qiyaamo la jiri doonaa qofka uu jecel yahay bismillah magacayga waa xuseen sheekh maxamed anigoo ku hadlaya magaca ahlu sunna waljamaaca khaasatan gobolka johannesburg iyo qawteyn runtii waxaan ku faraxsannahay aad iyo aad muxaadaradan qiimaha badan oo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lagu xusay anigoo salaan iyo qiimo badan ka sidana ay maaragtay aad iyo aad ugu faraxsanaayeen intay socotay munaasabadda ayaa waxa halkaa culimmada ay ku soo bandhigeen xadirooyin iyo qasiidooyin ay aada isula jiibinayeen dhammaanba xirta iyo dariiqooyinka culimmada ahlu sunna waljamaaca ee dalka South Africa si kastaba haatee kulan diimeedkani ay soo qaban qaabiyeen culimada diinka ahlus sunna wal jamaaca ee ku nool magaalada Cape Town ee waddanka South Africa ayaa wuxuu noqonayaa kulan diimeedkii ugu weynaa ee isugu yimaadeen inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee dhalashada nabigeena Muxammad sallallahu calayhi wasallam waxaana culimada diinka isaga kala yimaadeen qaybaha kala duwan ee gobolka dalkani South Africa goboladiisa kala duwan ayadoo si weyn u xuseen isla markaana ay ku soo bandhigeen xadirooyin kala duwan iyo qasiidooyin bayamaan ah Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe telefishinka qaranka Soomaaliya magaalada Cape Town waddanka South Africa